waxay maxkamaddu qaraarisay inuu dhaqangal yahay shirkii golaha dhexe ee qabsadeen urur siyaasadeed ka shacabka Soomaaliland. Walaal horta waa si wanaagsan, horta ururka laba garab wax la dhaama jiraan. Cidda garabka ka ahayd maanta way bishu tahay 22kii bishii shanaad 2024ka waxaanu halkan ku taagannahay ururkii shacabka anigoo ah guddoomiyihii golaha dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenkii ururka shacabka. Waxaanu joognaa maxkamaddii sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo saaka ka soo baxay qaraarkii ay soo qaraarisay kadib markii guddida diiwaangelinta ururadu ay racfaan sharci darro ah soo qaadatay. Qaraar maxkamaddu waxay soo saartay ay sharciga ugu heelisay waxaanay qaraarisay maxkamaddu horta waxay diiday jawaab celintii asbaabta racfaanka ee soo gashay maxkamadda 4-bishii-shanaad 2024 ee uu maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland u soo gudbiyey guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka iyo dooda feedkiisiiba way diiday maxkamadda sare. waxaa la buriyey go-aanka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee sumadiisu tahay GDSAAQ 6-24 ee ku taariikhaysan 14-bishii-2024. waxay maxkamaddu qaraarisay inuu dhaqangeli yahay shirkii golaha dhexe ee qabsadeen urur siyaasadeed ka shacabka Soomaaliland taariikhdu markay ahayd 13-bishii-2024. qaraarkani wuxuu soo baxay maanta ay tahay taariikhdu 11-bishii-shanaad 2024. waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bahda garsoorka iyo maxkamadda sare oo khilaafka sharci ee ay isku dayeen xubno ka tirsan guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda inay ugu kala hiiliyaan hoggaankii ururka. waxaana sharci ah oo ay maxkamaddu sheegtay inuu sharci ahaa isdoorashadii guddida ee golaha dhexe ee ururku ay isdoorteen. maanta wixii ka dambeeya hawsha tashwiishka ee marka horeba dhinac daraf siyaasi oo guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ka yimanayay waxaa soo afjartay maxkamadda sare, waxaana guddoomiye rasmi ah guddoomiyihii golaha dhexe ay doorteen. marka shirkayga jaraa intaas u daranaa wixii faahfaahina waxa gal doona guddoomiye ku-xigeenka, balse waxaan sheegaynaa in waddankani uu nidaam sharci ku aasaasan yahay, maxkamadda sarena ay ka gudatay waajibaadkii sharci oo ay aqbali weyday in daraf siyaasi uu isku dayo inuu khalkhaliyo oo hoggaan aan sharci ahayn uu sameeyo ururka shacabka. maanta wixii ka dambeeya waxaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegaynaa in shirweynihii golaha dhexe ee urur siyaasadeedka shacabka iyo guddoomiyihii lagu doortay ay noqon doonaan hoggaanka rasmiga ah ee ururka shacabka, sidaana uu ururku ku geli doono doorashadii. waxaanu halkan ugu mahadnaqaynaa maxkamadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah maxkamad dastuuriga, qaraarkii ay ka soo saartay ee ay ku ayiday sharcinimada shirkii golaha dhexe ee ururku ku doortay hoggaanka cusub. annagoo hoggaanka ururka shacabka waxaanu hambalyee u diraynaa maxkamadda sare. waxaa kale oo aan doonaynaa inaanu halkan baaq uga jeedino ama ogeysiino dhammaan ururada siyaasadda iyo xisbiyada Komishanka Qaranka ee Soomaaliland, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland iyo xeer-ilaalinta guudba in laga bilaabo maanta uu ururku leeyahay hoggaan ama guddoomiye kaasoo ah Maxamed Axmed Xaashi Timo Gariqaan Timo inuu yahay guddoomiyaha rasmiga ah ee ururka shacabka. waxa aanu dhammaan taageerayaasha ururka shacabka ee ku kala fiirsan gobollada Soomaaliland ogeysiinaynaa inuu ururka shacabku diyaar u yahay tartanka loogu tartamayo tartanka ururada ee loogu tartamayo in uu urur ka mid noqdo 3 xisbiyada uu soo bixi doona. dhammaan waxaanu diyaar u nahay inaanu tartanno. waxaanu baaq u jeedinaynaa dhammaan taageerayaasha ururka inay u diyaar garoobaan doorashada soo socota si ay uga qayb galaan doorashada, isla markaana ururku ku guuleysto haddii la yidhaahdo. walaal horta waa si wanaagsan, horta ururka laba garab wax la dhaama jiraan. cidda garabka ka ahayd ururka waxa weeye waxa weeyaan guddoomiyaha guddiga guddoomiyaha muxuu ahaa ururada diiwaangelinta. annagu dacwad waxay naga dhexaysay xafiiska diiwaangelinta, laakiin waxaa laba garab la dhaama jiraan. garab annaga shir meel ku qabsaday oo nala doodayna ma jiro, garab maxkamadda dacwad keenay ma jiro. waxa qura ee annagu aanu ishaynay
aan rafaanka ka qaadanay waxa weeyaan gudiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta asxaabta ha maanta waxa soo baxay go'aankii ururkii mar uu ka tagnaay SBB kaasoo u dhaxeeyay gudoomiyihii golaha dhexe ku doorteen shirweynaha gudoomiyaha golaha dhexe iyo gudoomiyaha gudida ururada iyo asxaabta qaranka kaasoo go'aan sharci darro ah ka soo saaray shirkoodii kadib kuna sheegay sharci darro rafael aanu ka qaadanay go'aankiisa oo maxkamadda sare dastuuriga uu ku qaadanay maanta waxa noo sharafa in maxkamadda sare go'aan cadaaliya ka soo saartay una aqoonsatay shirkii golaha dhexe ee lagu doortay gudoomiye maxamed maxamuud xaashi shirka rasmiga ah ee lagu soo saaray maanta go'aankan ee uu noqonayo gudoomiyaha ururka shacabka Soomaaliland maanta laga bilaabo gudoomiye maxamed maxamuud xaashi iyo xubnihii golaha dhexe lala doortay waxaana ka soo baxay xukunkaba dambeysa ee mararkii ka taagnaa ururka oo hore uga tegay gudoomiyihii ururka shacabka ee xag la toosiyey intaas ayuu kusoo gabagabooyey maanta si wanaagsan baan ugu guuleysanay aniga qareenkii kale ay gulo jirayba annaga sharaf weyn bay noo tahay inaan ku guuleysano dacwadaasoo nala galeen guddida ururada iyo oo mataqaana iyagu matalayay